dalka Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka iyo waliba mid ka mid ah shanta dal ee leh codka diidmada qayaxan ee VTOGA loo yaqaano, ayaa ah dalalka dunida ee aan weli soo jilicin dhanka Soomaaliland. Balse Shiinaha ayaa dhowaan ka falceliyay safar ay dalka aan aqoonsiga buuxa haysan ee Taiwan ay ku tageen wafdi wasiir ah oo ka socda Soomaaliland. Wafdigan oo ka koobnaa tiro wasiir ah ayaa si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhaweeyey dalka Taiwan, waxaana booqashadaasi ka falceliyay dalka Shiinaha oo sheegay in Taiwan ay ka mid tahay dhulkiisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Shu Lijian, ayaa xusay in adduunka uu ka jiro dal Shiina la yidhaahdo oo keliya sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la ixtiraamo madax bannaanidiisa. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Taiwan ay hurunayso dab si ay u waxyeelayso madax bannaanida dalal kale. Dowladda Taiwan oo aan inta badan si cad uga jawaabin weerarada dhanka afka ee kaga yimaada Shiinaha ayaa iyadu wax wara aan ka odhan sheegashada Shiinaha, balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd oo ahaa horseedka wafdigan Soomaaliland ee booqashada ku tagay caasimadda dalka Taiwan ee Taipei ayaa sheegay in Shiinuhu aanu waxba u yeedhin karin Soomaaliland. Wasiirkeedu oo ay warkiisa soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa yidhi, "Annaga oo xor ayaanu dhalanay, annaga oo xor ahna waanu sii jiri doonaa, annaga ayaa arrimahayaga u madax bannaan sida aanu ka yeelayno. Shiinuhu waxba nooma yeedhin karo, waddan kalena waxba nooma yeedhin karo." Hadalka uu wasiirku sheegay ayaa uu ka yidhi shir warbaahineed oo uu ku qabtay magaalada Taipei ee caasimadda dalka Taiwan. Hadalka wasiir Kayd ayaa dad badan ku tilmaameen mid dhayda ka cadda oo toos u taabtay dalka Shiinaha, halka dad kalena ay ku doodeen in hadalkaasi ahaa mid laga baaqsan karayay maadaama aanu Shiinuhu ahayn dal Soomaaliland aan horay col ula ahayn, isla markaana colaad ay la gasho Soomaaliland ay ku waayi karto wax badan. Soomaaliland iyo Taiwan oo si rasmi ah xiriir u yeeshay sanadkii 2020-kii ayaa ah laba dal oo aan dunida ka haysan wax aqoonsi buuxa, balse Taiwan ayaa ah dal dhaqaale badan leh oo saameyn aad u ballaaran ku leh dunida, waxaase saameynteeda hoos u dhigay dalka Shiinaha oo ciddii Taiwan xidhiir la yeelataba ku qaada dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, taasina waxa ay Taiwan ka dhigtay dal aan lagu soo dhiirin in lala yeesho xidhiir siyaasadeed. Badi dalalka qaaradda Afrika oo ah dalal ku tiirsan maalgelinta iyo deymaha Shiinaha ayaan wax xidhiir la lahayn jasiiraddan aqoonsi raadiska ah ee Taiwan, waxaana taasi lagu sababeeyay cabsi Afrikaanku ay ka qabaan in haddii ay xidhiir la yeeshaan Taiwan ay ka dhaxli karaan cawaaqib xumo kaga timaada dhanka Shiinaha. Marka laga soo tago waddamada iska tabarta gaaban ee Afrika, dalal waaweyn oo dunida ah ayaa marar badan falcelin xun kala kulmay dalka Shiinaha kadib markii ay la samaysteen xidhiir Taiwan. Dhowaan dalka Shiinaha ayaa si cadho leh uga jawaab celiyay dalka Lithuania oo xidhiir iskaashi la yeeshay dalka Taiwan. Shiinaha ayaa Lithuania ku eedeeyay inay aqoonsatay laba dal oo kale ah, Shiinaha iyo Taiwan, taas oo ku tilmaamay meel ka dhac lagu sameeyey dalkiisa China. Dhowaan qoraal uu daabacay wargeyska caanka ee Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu soo degayo Soomaaliland si uu ula loolamo dhiggiisa Shiinaha oo saldhig ku leh dalka Jabuuti, taas oo iyaduna ahayd fariin kale oo Soomaaliland u dirtay dalka labaad ee ugu awoodda badan caalamka. Lama oga in Shiinuhu uu tallaabo ka qaadi doono Soomaaliland si la mid ah sidii uu ugu sameeyey dalalkii hore ee xidhiirka la yeeshay Taiwan, balse dad badan ayaa qaba in Soomaaliland ay u wacan tahay in aanay si cad weerar afka ugu qaadin dal awood badan ku leh caalamka.